waxa khadka ku jira mid kamid ah dhalinyarada ku nool magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Soomaaliland muddooyinkii u dambeeyay tan iyo markii heshiiskii is-afgaradka ahaa ay ku wada saxeexdeen magaalada Addis Ababa madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Ahmed waxaa jiray guux dadweyne iyo kacluulo bulsho oo ka dhashay heshiiskii ay gaareen labada hoggaamiye magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland ayaa waxaa ka jira culays dhanka amniga ah oo lagu beegsanayo dadka hadloorka ah ama cid kasta oo ka aragti duwan heshiiskii madaxweynaha Soomaaliland iyo Abiy Ahmed ay ku gaareen magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya kaasi oo dhul badeed 20 kilomitir gaaraya lagu wareejinayay dalka Itoobiya masuul ku soo dhawow VOS TV ama codka bulshada Soomaaliyeed bal ugu horeyn waxaad naga warantaa xaaladda magaalada Hargeysa hadda ku salaamay madaxweynood xaaladda magaaladu aad bay u kala degan tahay oo xaalad imika amni darro kaasi ma jirto laakiin guux baa jira oo waxa weeyaan waxaa lagu kala aragti duwanaaday xaaladii ka dhacday baaldi dhoweydeen kiigee wada gaareen Abiy Ahmed iyo madaxweynaha dowladda Soomaaliland taasoo dadka inta wax kala garanaysaana ay dacaam uga soo horjeedeen dal Soomaaliyeed oo lagu wareejinayo qodnimaan nimanka Itoobiyaanka dalka Itoobiya xaaladdu markay halkaa marayso dadka intii lagu guurayay mooyaane intii wax garanayso waxay xaaladooda ka taagan tahay beenay arrintaasi arrin aqbalnimadeeda leh oo arrin adag tahay dadka intataan waxaa loogu sheegay in dacjirada wax kalaaba loo gelinayaa loo oranayo un madaraalka ka xun in la ictiraafo dadka imaanka masuul dadka hadda soo xiran waxaa ka mid ah wariye cabdimaalik muuse codoon oo samafale ahaa waxaa ka mid ah adaashimihii guud ee telefishinka mm tv maxamed ilig waxaa kale oo ka mid ah sheekhii lagu soo qabtay magaalada boorame ee caasimadda gobolka awdal dad kale oo mas-uuliyiin ah way ka mid ahaayeen sheekh mustafaha hadda aad sheegaysid ee xalay toole loogu galay masjid salaame oo ku yaala magaalada Hargeysa intaa mooyaane dadka kale ee hadda toole la beegsanayo yaa ka mid a maanta waxaa magaalada Hargeysa ku geeriyooday ilaahay uu naxariistay siyaasi Jaamac Shabeel hooyadii oo galabta lagu aasay isla magaalada Hargeysa eelay malaga xisho waayay siyaasi Jaamac Shabeel xataa tacsida iyo aaska u yaala malaga xisho waayay malagu ixtiraami waayay mas-uul wariyatare maxamuud waxaan ku sheegayaa xukuumadda imika jidda geeriyay daqiiqadooda midna kagaba jirto waxay jiraa waxa weeyaan waxay ka hadlaysaa un waxa weeyaan xorriyadii qowlka un iiraan xaq u lahayn ba inaad hadli karto oo hadalkaagu noqon karaba waxaad wax ku diidi karto wax lagu ogolaan aladu halka hadday marayso da waa dictatorun waa dictator iyo arrintiisu bay maray marka arrintaxan maaha arrintaxan maaha dad waa yaaban yahay waa in yaaban iyo in lagu adeeganayo unbaa u qayb qabeen oo weliba dadka majority waxa weeye dad yaaban oo yaabanka wax loo wado iyadoo markii horeba arrintii hore ee doonka dhacday dad la yaaban yihiin dirola lahaa oo war dadka reer Soomaaliland ama reer Soomaaliya waxaa ahaadaan ay wada deegaanka qaya
مسؤول أيامي ودم بيروح مجالين ك الصومال الأنقى كمل السد بورمة يلوجهايا يسيلع يو هرجيسة يو ملك الدول أو كمل قبلة الصومال الآن يقول أهم بقى منطقة جيس أفريقيا أنت الصومالي دكتور وحكيت لي كعذرنا لجيسه هرشيدو هشيس كيلو مجيسه كهاي ودحي موسى بيه عبدي يو رئيس الوزراء ذلك يتوبي أبي أحمد واحد من أقول حالد الله سبحانه ألك أي كدم بيسي حاجة أيو كدم بين دورا مستقبل الصومال الآن سدى أيو سوى كان دورا مدون كصوص المدي ديجان كامدك درجات كها خير سوماليلان أما خاصة الخير هرجيسة أبو ولدها علمها وحكل جرني يجو حقي أي كودن بين محي حال الله إنه على كلا وجه مسيحين والله يرضى حالتي ممكن تكسر عتبه ومتبرد ما يحي يبقى كده تكون أكل هذا شيء كامستر لبده وليين إني يوم مشي وحكم بحري الحمل ما هذا كده مشي تبحري أو حامشي ألدني تربى كتوتو رتقا وكده مشي تبحري marka qof walba wuxuu arkay dhiig iyo sharaf toona in laga xoreen taas oo kulli waa in noqoto ay noqonayso qof ino yara qaadado oo idaad marka waxan de arintaas u qeyr ka absoro laakiin faati inta dadku wax kala garan dhiyo iyo idoole boo ka hadlay em shaqad kan la barbardhigta yar waxa noqonaya run dad marka hore loo ulbo ah loogu tuqbayo dawladdu qaadinaysay weeyaan dad inta aan la xalliyo tashaymaha ardayda maamulka boosaal doono qare waxa أفضل ما سنتي كاسنا وحوا هامد كمذا لليرة وقت حاضر كونول مجال ذهر جيسا وحقتك كتير مذ كمذا لليرة كونول مجال ذهر جيسا عاصمة مملكة الصومالي لأن ودوي كي ودن بيتن يمركي هشيسكي إسافجرت كها أي قوة سحدة مجال ذهر صوبة ملحونا الصومالي لأن مسبيه عبدي يو رئيس الوزراء دلك إثيوبيا أبي أحمد واحد شريك جهد الدولة يو كعلون بلشوا وكل شيء هسيس كي أي قالين لبده هو جامية مقالة هرجيسة عاصمة الصومال الآن هي واحد كشر رئيس لك أمريكا واللوجو بيكسنا يو ضد كهالدور كأه أما عد كست وكأرجت دول هسيس كي ملحونا الصومال الآن يو أبي أحمد أيكو قالين مقالة إثيوبيا عاصمة دلك إثيوبيا كاسي أو لو بعد 40 كيلومتر قالية لوجو رجتنا يي دلك إثيوبيا. مسؤول كسرلو VOSTV أما عقب بلشنا الصومالية بلغوا رأي واحد لغوا رنتا حالة مجال الهرجيسة. عطا مسترامي محمود حالة مجال وادي وكل التكنتة وحالة مجال دعم الدرق مجرد لكن قوة الأجراء وحويا وحالو كل رتيد وانا دي حالة دي بان رتيد ويدين شيكي ولكارين أبي أحمد يو دعمنا دورة دبال لان kaso dadka inta wax kala garanaysana daaydi caam oo ga soo jeedan dal Soomaaliyeed oo lagu wada jirayo qodimaan ee joogmanka Ethiopia dalka Ethiopia xaaladdu markii halka marayso dadka intii lagu guurayay mooyaan intii wax garanaysay waxay xaaladooda ka taagan tahay deenay arintaas arin aqbalnimadeeda leh oo arin adag tahay dadka inta kale waxaa loogu sheegay in dacjirada wax kala ba loo gelinaya loo oranayo un badalka ka xun in la ilaaliyo ixtiraafka dadka imaanka مسؤول دكتور هذا صالح حلو وحكم إذا وري عجمالي جوسة عضون أو صنفرها وحكم إذا يعني الأسمه جود تلفزيون كأمام تي في محمد إليق وحكله كم إذا الشيخي لجوسة قبتي مجال البور ما عشمة الجبل كأفضل دكتور المسؤولين أو كم إذا هايان الشيخ مصطفى هذا الشيء جيد حالة طالع لو جلي مسجد سلام أو كي على مجال الهرجيسة أنت مو يعني دكتور كلا هذا طالع لا بيكسنا يو يا كم إذا والله
كذا تقول لي هذا الحين توصية تجارة شغال يبغى لي شيء جيد لكن واحد لقى ما كل وحيد أنتحى في كتحة وحوي كل من شدي عقله كل ما أدي تيري لا تقدر تقوى هيدا وحيد كان له رتحة ولا ريانية تذكر أنت أقول بدنو على واحد داون حاول واحد تشين يا مكي كان لواي ورواي توبي سومالي تذكر كلا جاله دينا يا اللي توبي عليه كا مركز عقل كريم كذا كان سوامي ذي تيني حيوان مرة ما قراني وحوي أنت يتو سومالي يا وحن كبير بعد على سوية حي يوحير ودو ولكن واحد اللي يدد عن ولي وتمير كلا تكين لكن دي توبي إتقوف واحد على قرانا يا وما أقرا ما أقرا وما أقرا يدل سومالي هستو تجار maanta waxa magaalada Hargeysa ku gariyooday ilaahay oo naxariistay siyaasi Jaamac Shabeel hooyadii oo galabta lagu aasay isla magaalada Hargeysa eelay malagaxisho waayay siyaasi Jaamac Shabeel xataa tacsida iyo aaska uu yeelay malagaxisho waayay lagu xitraan waayay mudul wariyada Mahmud waxa uu sheegayaa hukoomada imiga jidda geeriyay taqtoona midna kaga baxay waxa jira waxa weeyaan waxay ka hadlay taawul waxa weeyaan riyadi qowlka oo qiraan waxay bayraan hadli karto oo hadalkaagu noqon karo waxa la ku diidi karto wax lagu ogolaan aradu halka haday maraysato waa dictator waa dictator yaa intii bay maray marka arintan maaha dad waa yaaban yahay waa in yaaban yahay in lagu adeeganayo umba ku qaybtaan oo la dadka majority waxa weeye dad yaaban oo yaaban wax loo wado iyo markii hore arintii hore ee toobka dhacday dad la yaabay in isteed dad lahaa oo dadka reer Soomaaliyeen ama reer Soomaaliya waxa ahaadaane ay nabad deegaanka qayn oo dhalayeen walaalahanahay waxaan lagu hayaa laga daayo dadka qaar lagu xiray oo lahaa waa hawnta la socotaa iyo waxa la socotaa oo Soomaaliya ma ka doorjeeda marka meesha wax kaaga muuqanaysa oo aragtida saxda ah in laga soo horjeedo oo aragtida saxda ah oo sidii ma ka hadlayo inay dalka doorjeedo Soomaaliya ka doorjeeda ayay waxa uu u bishaanayaa mas'uul ayaan u dambeeyay waxa magaalooyinka Soomaaliland qaar ka mid ah sida Buurame iyo Lugaya iyo Saylac iyo Hargeysa iyo meelo kala duwan oo ka mid ah gobolada Soomaaliland iyo guud ahaanba mandaqada Geeska Afrika inta Soomaalidu degto waxa ka jiray kacdoono laga soo horjeedo heshiiskii laba geesoodka ee u dhaxeeyay Muuse Biixi Cabdi iyo Ra'iisul Wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Ahmed waxaanu ogeyn xaaladii la xalo halka ay ku dambeysay xagee ayuu ku dambeyn doonaa mustaqbalka Soomaaliland sidee ayuu soo wakan doonaa muddooyinka soo socda ulimadii deegaanka ama dadkii dheer garadka ahaa ee reer Soomaaliland ama khaasatan reer Hargeysa abwaalada ahaa culimada ahaa ee wax kala garanayay iyagu xagee ayay ku dambeeyeen maxay xaaladaha noocan oo kale ay uga aamusan yihiin wallahi horta xaaladdu imi ka socotay oo muddo badan ma ahay ee dibaacii dadkuna in xarashay ee ka amusan labadaba waa leeyihiin inuu meeshii waxa ka baxday ee xarlima hadalkii ama meeshii ka baxday oo waxa meeshii arin degdeg darba ka socoto riyada qowlka meeshii ka baxay marka qof walba wuxuu arkayaa dashiiq iyo sharaf toonayna laga xishoonayn taasi uu kulli waa noqotay waxay noqonaysaa qofka inuu yara qaadado oo isaga dhulka waxaan dee arrintaas u kheyr kaabsado laakiin infaati inta dadku wax kala garantay shuyuuqdii iyo cid waliba way ka hadashay shirkadkan la bartilmaamitanayaana waxay noqonayaa run dad marka hore loogu booca loogu tukubayo dowladdu qaadinaysay un weeyaan dadku intaan oo la hadlayay tashay imika cabdiyo maalinka muuse al doono kale waxaa kamuu duwanayn dadku sida wax leeyeen arag ahaan iyo fikir ahaan doona arrintaas inayna arrin waxaan ahayn unba lagu eryanayo aad baad umahadsantahay kaasna waxa uu ahaa mid ka mid a dhallinyarada waqti xadalka ku nool magaalada Hargeysa.